وسدحت بشا لبعض في فبراير سنة لبعضان كوبي لبعضان وحنا عمر جوح وحد كوسر لبعضان ورك الدنيا خضبة وجوه وين يعني ذن هنا نعاوة وحقيب كا محكمة عيد مدى قلبك سدقيبت الاحدانات وحكم كوري دي اسكري كتر سنة عيدا كحوق ضلك صوماليا بونتو الآن ومركز وصارتي من الدرواي الشيغان اني مالمي وقدا بيوكس وكريين دي قناة دورة قبلات كاسي وري عبد المالك موسى علدون او لغسي داي حبسيقا كدي مركي لغو اي اي دايمي حفيسك حيرانتا وكس وقوي خطبطاسي يوكوة كلايات كوريكي سبدون تان وركينا الدوني دا يوكس ودباد يساقو انتاس كاسي لير marka la ismaqal wanaagsan saaxiibyaal isku soo noqod wanaagsan waxaan ku bilaabeynaa ra'iisul wasaaraha boodisala dhimay maxamed xuseen rooble ayaa lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee aadan abdulli usmaan aadan cadde ee magaalada muqdisho safar shaqo ayuu uga maqnaa wadanka dibadiisa gaar ahaan wadanka suudaanka imaaraadka carabta oo inta uu ku sugnaa uu kula kulmay masuuliyiin kala duwan oo ay ku jiraan ra'iisul wasaaraha aan madaxweynaha wadankaasi isku taga imaaraadka carabta oo kala hadlay arrimo dhowr ah oo qusaya Soomaaliya iyo imaaraadka xiriirka aan wanaagsaneyn ee tan iyo 2018kii labada dowladood soo kala dhaxgalay sidaas oo kale kulamo kala duwan uu la qaatay hay'adaha gargaarka bixiya gaar ahaan hay'adda fadhigeedu yahay gudaha wadankaasi ee lagu magacaabo bisha cas waxaana uu tilmaamay in abaaraha xilligan Soomaaliya ka jira ay yihiin kuwa xoogan loona baahan yahay inay gargaar sameeyaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo dhaweeyay xubno isugu jira xildhibaano iyo mas'uuliyiin markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsan ayaana soo dhaweeyay ka qayb qaatay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa xukuntay askari la sheegay in uu isku day dil sameeyay kaasi oo xalliga uu sameeyay isku daygaasi dilna uu ku sugnaa magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee nacalana xarunta gobolka Bay waxa goobjoog ka ahaa dhageysiga maxkamadda iyo soo saarida go'aankaas maxkamaddu ay ka qaadatay askarigan xubno kala duwan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad ayaa ku dhabaaqay xukunka maxkamadda ay soo saartay askarigan ku aadan salaatu wasalaamu calaa rasuulillah maanta oo taariikhdu tahay 3 bisha 2 2022 maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad waxay ku dhawaaqaysaa xukun ay ku dhageysatay taliska qaybta lixdanaad gudihiisa hoolka weyn marka hal la dhageysto maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad markay aragtay aad uu soo gudbiyay xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad oo ku xusnayd aayada 33 suurata al-maida iyo qodobka 434/87 iyo qodobka 38 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida markay dhageysatay taliyaha guutada 8-aad iyo abaanduulaha guutada 8-aad markay dhageysatay qoraalka eedaysanaha eedaysan dable xoogga 2/2 xasan isaaq aadan loo yaqaano quslaaye markay dhageysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanaha maartay loo naxariisto sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad waxa uu caddaatay in eedaysanaha dable xoogga 2/2 xasan isaaq aadan quslaaye uu yahay dambiile galay dambigii lagu soo eeday waxaana ku xukuntay 6 bilood xabsi ciidana ciddii maartay ciddii oo aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa uu furan inay rafcan ka qaadato wa billahi tawfiq Puntland waxay amarro ka soo saartay falal ay sheegeen in ay amni darro yihiin oo maalmihii ugu dambeeyay wadeen dhalinyaro qaarkood oo ka shaqeynaya ama ka howlgala deegaanada dowlad goboleedkaasi Puntland afhayeenka ciidanka booliska Puntland waxa uu la hadlay warbaahinta isagoo shir jiray ku qabtay magaalada Garoowe oo xarun u ah dowlad goboleedkaasi Puntland waxa uu ka digay in arrimaha falalka amni darro keeni kara lagu kaco shacabka ku dhaqan magaalada Garoowe iyo guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedkaasi Puntland ayuu baaqan u diray cid kasta oo dhibku wadana waa u diganaa waxaanu leenahay inta khalkhalka wada ama khaladaadka samaysa ka waantooba wadankan dawlad buu leeyahay sharci buu leeyahay shacab buu leeyahay nabadgelyada jecel wuxuu leeyahay ciidan booliis oo ku filan shaqadooda ka waantow wax kasta oo nabadgelyada uu xudhimaya haddaadan ka waantoobin sharciga la hoggaaminaya waxyaalaha la rabo oo anagu aanu shiishka noo saaran yahay waa badan yihiin waxaan halkan uga digayaa kuwa caadaystay dambiyada hubaysan iska ilaali adiga wax faa'iido ah ka helimisid
dibaataha soo jiidin adoo dibaataha soo jiidin familkaaga hoose iyo jifidaada dibaataha soo jiidin ha qaadan qori habada haridin wixii adigu aad rabtid wada hadal ku dhameeyso wax ku anfacaya iyo wax faa'iido ah keenisid male inaad qori inta qaadatid habada ridid ama shaqaaqo samaysid ama adoo dan leh aad dibaato u geysatid nabadgelyada annagu waa ka digana arintaas waxa way gacan biraan ku qabanana ka weento wixii nabadgelyada wuxuu dhimayo oo ku saabsan dambi hubaysan ka weento kufsiga iyo tacadiga aad geysanaysid ka weento balwada iyo khamrada iyo xashiishada ka weento tuugnimada iyo dhaca ka weento isku dirka iyo beenta cabdimaalik muuse caldoon oo ah wariye u dooda xuquuqda aadanaha iyo samafalena waxa uu in muddo ah ku xirnaa maxkamadda marooda jeex ama xabsi ku yaalla gobolka marooda jeex iyadoona ugu dambeyn maanta go'aan ay ka soo saartay maxkamaddu qareenka u doodayey cabdimaalik waxa uu sheegay in shan qodob oo xafiiska xeerlaalinta uu ku soo eedeeyey cabdimaalik lagu waayey maxkamaddana ay sheegtay in la sii fasaxo hase yeeshee go'aan amaba raxfaan ay qaateen xafiiska xeerlaalintu ayuu xilligan ku joogaa xabsigii uu ku jiray waxaana ay tilmaameen ama qareenka uu tilmaamay arrintaasi ay tahay mid sharci darro ah loona baahan yahay in laga digtoonaado waxaan kilibkaasi cabdimaalik madaxweynaha ka codsanayay haddii uu doonayo abaarso waxyaabaha ku xeeran in xog macluumaad dheeriya laga heelo in baadhis dheeriya iyo guddi baadhisada culimo ku jirto uun la diro taasina wax dembiya maaha de waa codsi uu soo jeediyey madaxweynihiisa qaranka annaguna taasi waxaanu caddeynay inaanay dembi ahayn wax faldembiyado kalena cabdimaalik aanu gelinna waxaa ku darayaa maragyadii ah xafiiska xeelaalintu keenay dhammaan waxay ahaayeen dacwadii 2019 lagu xukumay isla dadkii hore ay keeneen eedaha ay maxkamaddu horteeda ka sheegeenna waxay ahaayeen in kuwii doorka horeba ay maxkamaddu ku xukuntay waxaanu caddaynay doorka hore wixii maxkamaddu ku xukuntay oo sawirada ardaydu ka mid ahaayeen wax qoraallo kooban iskuulka ku qoray ka mid ahaayeen dhammaan intaas bayna ahaayeen dacwadii hore ee cabdimaalik intii la sii daayay kadib inaanu qoraallada ma noocaas ah aanu ku qorin wasiir dowladda wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudugna waxa uu kormeerro kala duwan ku bixiyey cusbitaalka weyn ee magaalada dhuusamareeb oo xarun u ah dowlad goboleedka galmudug waxa uu indhaindheeyey qolalka ay jiifaan bukaanada oo xaalada caafimaad halkaasi loo geeyey isagoona intaasi kadib kulamo la qaatay madaxda cusbitaalka kalana hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya xaaladaha caafimaad ee ka jira cusbitaalka weyn ee magaalada dhuusamareeb oo ah cusbitaalka kaliya ee lagu dabiibo xanuunada bukaanadooda ama bukaanada xanuunada ay sida weyn markaasi dadka u saameeyeen isbitaalkan runtii muddada yarta ahayd hadda waxaa lagu soo kordhiyey in la keenay dhaqaatiir ajnabi ah oo qalliin iyo lafaha isugu jirta waxaa la keenay qalabyo badan waxaan hubaa in ay wax badan dabooleyso baahidii loo qabi lahay in xamar loo aado dadka xamar loo refeer gareeyo waxaan rabnaa marka bulshada dhuusamareeb caasimada galmudug in ugu baaqno inay istaalka la shaqeeyaan oo ugu horeeyaan maamulka caasimada oo istaalkan uu ku yaalo in istaalkan ay la shaqeeyaan oo waxyaabaha baahiyaha essential supply oo kale oo aad runtii dhinaca emergency-ga loogu dhiban yahay maadaama markasta oo dagaalo qabaa'ilo iyo dagaalo maaragtay deegaanka cadowga lala galaba istaalkan la keeno dhaawacyada inta ugu badan halkan la keeno caalamka markan haddii aynu egno saaxiibayaal ciyaaraha badan ayaa caawa jira inkastoo kuwii xalay dhacay iyagu lagu kala adkaaday semifinalka wareega koobka AFCON lagu magacaabo ee cup ama African Cup of Nation ayaa ka soconaya wadanka Cameroon labada xulay xalay ciyaartana waxay kala ahaayeen Burkina Faso iyo sidoo kale Senegal ugu dambeyn Senegal ayaa 3-1 kaga badisay dhiggeeda Burkina Faso oo wareega semifinalka markaas isaga hartay caawana waxa ciyaari doona oo weliba ciyaarahooda xiiso gooni ah ay leeyihiin labada xul ee lagu kala magacaabo ee Cameroon oo koobkan martigelinaysay xulka qaranka ee Masar oo ay kala hogaaminayay weeraryahanada Vincent Abubakar iyo Maxamed Saalax waxay ku soo kordhinay barnaamijyadeena warkeenna dambe ayaan idin kugu soo gudbin doonaa saaxiibyaal anigoo guuxa soo saaray warkeenna halkan aan kala socodsiinay kaamirada iyo farsamada oo saaxiibkay Abshir Cabdi AC inta aanu ku kulmi doono warkankiisa xigana isma dhaafno.